markuugu horeysatani markii xilka loo dhaariyay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayuu salaasadii shalay khadka telefoonka kula hadlay hoggaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Biden ayaa Putin u gudbiyay walaac uu ka qabo arrimo dhowr oo ka mid yihiin xadhigga xukuumadda Moscow u geysatay hoggaamiyaha mucaaradka Ruushka. Sidoo kale waxay ka wada hadleen weerarka dhanka internetka ee Ruushku ku qaaday Washington iyo lacagta madaxda dulliga Ruushku iyo dilka askarta Mareykanka ee Afghanistan. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay kordhinta heshiiska xakamaynta hubka nuuliyarka ee labada wadan, taas oo dhacay marka la gaaro bilowga bisha February. Sidoo kale Biden ayaa toddobaadkii hore la hadlay ra'iisul wasaarayaasha Canada, Britain iyo madaxweynaha Mexico, Faransiiska iyo hoggaamiyaha Jarmalka. Faysal Cabdillaahi, wararka telefishinka Star Hargeysa.